salaadiinta u qaasha aqoonyahanka dhalinyarada iyo haweenka degmada Gacanliba ee xisbiga cadaalad iyo daryeelka u cid gaar ahaan garabkii taageersanaa Jamaal Cali Xuseen oo shir jiraayeed ku qabtay degmadaasi ayaa waxay ka hadlay xaaladda guud ee xisbiga cadaalad iyo daryeelka u cid sidoo kalena waxay ka hadleen wadahadalada uu Jamaal Cali Xuseen ula furay xisbiyada kulmiye iyo waliba xisbiga mucaaradka ee wadani haddaba salaadiinta nuqaasha aqoonyahanka iyo haweenka dhalinyarada ee degmadaasi ayo waxay kula taliyeen aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen inuu ku biiro xisbiga mucaaradka ee wadani kaasoo ay sheegeen inay u arkaan inuu dan ugu jirto Jamaal Cali Xuseen iyagoo sheegay in si aad ah ugu taageersan yihiin inuu ku biiro xisbigaasi mucaaradka ee wadani kala ahaana ugu soo jeediyeen inuu Jamaal Cali Xuseen uu ka mid noqdo xisbiga wadani ugu horreyntii uu halkaasi ka hadlay garabka dhalinyarada degmada Gacanliba Ibraahim Chama isagoo ka waramay xaaladda xisbiga ugu horreynta halkaasii ka hadlay gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cid ee degmada Gacanliba waxaana hadaladiisi ka mid ahaa anagoo arkayna khilaafka yimid anagoo arkayna khiyaamada timid anagoo og ciddii ka dambeysay inuu xisbigeedu burburo waxaan kula talinaynaa musharax madaxweyne inuu xisbiga mucaaridka ee wadani uu ku biiro taasoo aan aragnay inay dan tahay danta waddanka tay si loo badbaadin lahaa waddankeena xaq siyaasadeed iyo xaq dhaqaaleedba aan ka badbaadin lahayn cidii waddanka xisbigeena burburisay ee doonaysa inay waddankeena burburiso waxaan talaahaan iyo tusaalahaan u soo jeedinaynaa musharaxayga madaxweyne anagoo og labada xisbigtii uu ku biiraba wadan iyo kulmiyada inuu isbeddel weyn ku keenayo ay guushana isaga la socoto waayo waa sababtoo ah waa musharaxa kaliya tee gudaha dibadda ugu taageeraha badnaa marka la ogaaday madaxweyne Ibraahim Faarax Yuusuf wallahi xisbiga ucud garabka Jamaal Cali Xuseen baan ahay haddii maanta laga baxay oo uu saa gartay Faysal inkastoo anagu hoggaansamay Jamaal Cali Xuseen halka ku biiro kulli aan tegeyno anba ha noqoto wadada anba ha noqoto kulmiye oo kulli halka isa horbeed mooyi haddana waxaa leene tabi xisbiga wadani ayaan dambooneeyey شوفوا لو صار كوره تلاتة تلاتة عادي فيصل يوسف كعان وربعين تي اس بي سي هرجيسة